waxaa magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool markii ugu horeysay gaaray wabdi ka socda dawladda federaalka ee Soomaaliya oo ka mid ah hoggaanada sare ee dawladda dhexe ee Soomaaliya. Wabdigaasi ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwo hordhac u ah wabdi kale oo markaasi imaan doono magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool, kuwaas oo la sheegay inay yihiin ama ay noqon doonaan madaxda sare ee Soomaaliya. Madaxdaasi sare ee Soomaaliya ka tirsan ama dawladda federaalka ee Soomaaliya ah oo tagaysa magaalada Laascaan ee xarunta gobolka Sool lama shaacin hase yeeshee. Waxaa la sheegay inay yihiin wafuud sare oo halkaasi tagi doona. 15 sano kadib magaalada Laascaan ee xarunta gobolka Sool waxaa tagay wafdi ka socda dawladda federaalka ee Soomaaliya una hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Timi Cadde, ayna xubno ka yihiin xubno ka socday wasaaradaha dawladda federaalka ee Soomaaliya oo ilaa iyo haatan la shaacin kuwa ay yihiin, laakiin waxay xoga sheegayaan in wasaaradahaasi qaybtood ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalaynta iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiir Axmed Faqi, oo dhowaan markii ugu dambeysay uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaan ee xarunta gobolka Sool ku baaqay in ciidanka Soomaaliland ay gebi ahaanba iskaga baxaan magaalada Laascaan ee xarunta gobolka Sool si xaaladda jirta ee marba marka ugu dambeysa sii cakirmaysa ay u noqoto mid deggan, dabcan degganaan ku dambeysa. Wasiir Faqi iyo sidoo kale wabdigaasi ayaa waxaa markaasi la sheegay inay halkaasi u tageen inay qiimeeyaan baaxadda khasaaraha iyo baahida gargaarka arrimaha bulsho ee ka jira magaalada Laascaan ee xarunta gobolka Sool oo garaadada ku sugan ay sheegeen in gebi ahaanba magaaladu ay noqotay meel dambas ah kadib dukheymo xooggan oo ay kala kulantay ciidanka Soomaaliland. Sidoo kalena ay sheegeen in eedeynteedu ay leedahay cid waliba oo ay ciidankaasi ka marqaataan haba ugu sarreeye madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Wabdigan ayaa waxay wada hadallo markaasi la yeesheen isimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo bulshada rayidka ah oo ay kala hadleen xaaladda taagan iyo baahiyaha markaasi ay qabaan. Shalay magaaladani waxaa ka dhacay dagaal kii ugu cuslaa ee abid markaasi dhaca, kaasi oo ay ka dhasheen khasaare xoog leh oo dhinacyada kala gaaray. Weliba abaabul culus ayay wadaan labada dhinac ilaa iyo xilligan. Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Soomaaliya ama guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Soomaaliya Cabdulaahi Timi Cadde ayaa markaasi ugu baaqay ciidanka Soomaaliland inay kala baxdo gobolkan ka hor inta uusan dabcan dagaaladani shalay ka dhacay meeshaasi ay ka dhicin. Cid dambe oo la baryay ma jirho, nabadda tuugma kuma timaado, xoog baa lagu soo celinayaa Laascaanood qarankana looba baqayo. 1994 isagoo 2 sano unkan ayaa loo baqi waayey, buu yiri Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland oo markaasi dabcan ka hadlay dagaalka maxaalka magaalada Laascaanood saacado un ka hor. Arrintaasi ayaa waxay muujisay in Laascaanood nabadeedu aynan soo dhaweyn oo mar dhow waxa laga gaari doonin. Dagaaladii ugu dambeeyay ee Laascaanood ka dhacay waxaa ka dhashay khasaaro aad u weyn, waxaana markii dabcan dagaalkaasi uu dhammaaday lasoo tabiyey in khasaaraha dhimashadu uu gaaray shalay oo keliya in ka badan 110 qof, dhaawaca in ka badan 500 qof ayuu gaaray shalay oo keliya. Maxaabiistu waxay noqotay 26 qof oo labada dhinac ay kala qabsadeen. Gaadiid 6 baabuur gaaray ayaa markaasi laga qabsaday ciidanka Soomaaliland, sida ay sheegeen xogo markaasi jooga magaalada Laascaan ee xarunta gobolka Sool. Geesta kala fayeenka guddiga ay ka tashiga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo lagu magacaabo Caaqil Cabdirasaaq Falaalug oo wareysi markaasi bixiyey siyeyna warbaahin maxalliya ayaa ku eedeeyey Soomaaliland inay laylis maxabiis ah qabsatay, isagoo sheegay inay dhankooda hayaan maxabiis ay qabteen. Warka waxaan ku haynaa in maxabiista ay qabteen Soomaaliland badankooda ay laayeen, annagana kuwa aan hayno waan soo bandhigaynaa, ayuu yiri afayeenka guddiga ayaa ka tashiga SSC oo wareysi bixiyey. Afayeenka ayaa ku jawaabay hanjabaad kasoo baxday madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland oo uu sheegay inay gacan bir ah ku qaban doonaan Laascaanood, isagoona sheegay inaysan taasi suuragalayn laakiin ku tilmaamay inay tahay mid riya. Madaxda Soomaaliland ayaa weli waxay ku adkeysanayaan inay tahay dad iska riyoonaya, dadka sheegaya in Laascaanood ay iskaga baxaan ciidanka Soomaaliland, aynan dhici doonin inay kasoo baxaan Laascaanood ciidanka Soomaaliland kal hore. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in Laascaanood ay ka mid tahay deegaanada Soomaaliland ciidanka ku suganna ay yihiin ciidan ilaashanaya deegaankooda, aynan suuragal ahayn inay halkaasi iskaga soo baxaan. Dhowaan mar uu hadlay wuxuu ku adkaystay in Soomaaliland ay markaasi tahay dal, sidoo kalena aynan suuragal ahayn in xuduudaheeda lagu soo xadgudbo, taasina ay la micno noqonayso dal xuduuddiisii lagu soo xadgudbay xalka u furanna uu dagaal yahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sii kordhaya qasaaraha dagaal shalay ka dhacay magaalada Laascaan ee xarunta gobolka Sool, kaasi u dhexeeyey
ciidanka Soomaaliland iyo dadka deegaanka. Dagaalkan oo ka dhacay aagga xerada Gooj Cadde ee duuleedka magaalada Laascaanood ayaa waxaa markaasii ku dhintay dad ka badan 30 qof halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan. Warar qaar oo arrintaasi ka soo horjeedeen waxay sheegeen in dhimashadu boqolaal ay gaarayso. Garaada Cabdisalaan Xasan oo ka mid ah garaadada ama madax dhaqameedka ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyay in dagaalkii shalay ay 30 qof dhankooda kaga dhinteen. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyay in tiro 60 qof oo kale ay kaga dhaawacmeen dagaalkii shalay oo keliya iyaga dhankooda. Khasaaraha dhanka kale lama uusan xaqiijin, taasi oo muujinaysa baaxadda khasaaraha ka dhashay dagaal bilka badan ka soconayo magaalada Laascaanood oo xarunta gobolka Sool ah. Waan tiro koobnay, khasaaraha oo dhimashadu waa 30 dhaawacan oo ilaa iyo 60 qof oo inkastoo uu kala culus yahay. In ka badan waa la qaaday, buu yidhi. Inta kalena hadeer iyo biri ayaa la qaadayaa, wayna jireen kuwo markaasi ee culus yahay dhaawacooda oo dhimasho ay ka dhalan kadho. Wuxuu hadalkiisa intaasi sii raaciyay garaadka magaalooyinka Garoowe iyo Muqdisho. Meesha kale wax laga qaban karo ayaa la geynayaa, buu yidhi. Dadka dhaawaca dagaal shalay oo socday markaasi muddo 8 saacadood iyo in ka badan ayaa waxaa labada dhinac ee dagaalka u dhexeeyay sheegeen inay ku qabsadeen maxabuus, baabuur iyo hub markaasi kala duwan. Soomaaliland weli si rasmi ah ugamaysan hadlin khasaaraha kasoo gaaray dagaalkaasi shalay, iyadoo maamulka Puntland ku eedeysay inuu qayb ka yahay dagaalkii shalay. Intaasi arrinta dabcan waxaa beeniyey isimada dhaqanka iyaga ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyay ee Laascaanood gobolka Sool laga helay ayaa sidoo kale sheegay in maanta xaaladdu ay deganayd, hase yeeshee labada dhinac ay ku jiraan abaabul ciidan. Sidoo kalena ay suuragal tahay in xilli waliba la filan karo in dagaalka markaasi u dhexeeya ciidanka Soomaaliland iyo dadka deegaanka mar kale uu qarxi karo. Puntland, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dhinacyo kale oo qaab qabiila u abaabulan ayay Soomaaliland ilaa iyo haatan ku eedeynaysaa in dagaalku waxay qayb ka yihiin. Argagixiso caalami ah ayaa qayb ka ah dagaalka, sida markaasi ay sheegtay xukuumadda Soomaaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay inay markaasi tixgelinayaan xabad joojin ay horey ugu dhawaaqeen oo ay markaasi dabcan waxyaabo badan xiirinayaan, laakiin duulaankan uu eeg yahay mid ku aadan in lagu soo duulay midnimadoodii iyo sidoo kale jiritaankoodii. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Saylici dhankiisa wuxuu leeyahay, innagoo 2 sano jirna ayaan markaasi dabcan u dagaalami jirnay qarankan, waase innagoo 30 iyo dhowr sano jirna waan u dagaalamaynaa. Sidoo kalena barya lagu soo celin maayo Laascaanood ee dhiig iyo sidoo kale xoog ayaa lagu soo celinayaa iyadoo loo marayo cudud ciidan. Dhankooda xisbiyada mucaaradka, Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay inay tahay riyo iyo hadallo la iska yiri in Laascaanood ay suuragal noqoto inay iskaga baxaan ciidanka Soomaaliland, sidoo kalena ay ka madax bannaanaato Soomaaliland. Waxayse arrintani ku soo aadeysaa xilli madax dhaqameedka halkaasi ku sugan ay ku adkaysanayaan in xal uu ku imaan karo keliya in ciidanka Soomaaliland halkaasi laga saaro.